mid wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxa ku soo gudbin doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ku faafay dal kale si toosan u gaadhay dalka Ukraine ayaa soo riday diyaaraddii labaad oo qiimaheedu ku kacayo $100 million oo dollar iyo guud ahaan wixii kasoo kordhay saacadii ugu dambeeyay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wadamada galbeedka ayaa go'aansaday in dalka Ukraine ay daaha dabadiisa ay ka hubeeyaan iyo xogo kale ayaa dhageysan doontaan. Iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogaystay, axaddii madaxweynaha ee dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa xaqiijiyey in gantaallo laga soo tuuray dalka Ukraine oo ay ka jawaabeen. Wuxuu ku hanjabay in ciidamada Belarus ay duulaan ku qaadi doonaan dalka Ukraine. Madaxweynaha Belarus Lukashenko ayaa dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky in uu ka hadlay Belarus, ha la hadlo dadka Ukraine oo mas-uul uu ka yahay waxa ka dhacaya Ukraine. Maanta ma jiro hal askari oo Belarus ah oo jooga Ukraine, ayuu yidhi. Ukraine waxay u muuqataa in Belarus ay ku riixayso hawlgal gaar ah oo lagu ilaalinayo muwaadiniinteeda, ayuu ku daray madaxweynaha Belarus. Madaxweynaha Belarus ayaa xaqiijiyey in gantaallo laga soo tuuray Belarus oo lagu riday saldhigyada Ukraine, laakiin tani wuxuu ku tilmaamay tallaabo qasab ah sababtoo ah dhinaca Ukraine dhowr kilomitir ayay u jirtaa xuduudda Belarus oo la geeyey qaybo ka mid ah gantaallo oo diyaar u ah inay weeraraan Ukraine. Waxaa kale oo uu qirtay in Belarus ay caawisay askarta dhaawaca ah ee Ruushka. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Ukraine ayaa sheegay in Belarus ay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo dagaal ka dhanay Ukraine. Jamhuuriyadda Belarus waxay aad ugu dhowdahay inay ku biirto dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Waxaa jira xog ku saabsan diyaarado oo ka yimid Belarus oo lagu soo raray ciidamo si ay u galaan Ukraine. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Ukraine ayaa sheegay tani waa tallaabo xun maadaama ay ku lug leedahay dagaalkani waddan oo dadka had iyo jeer ay u aqoonsanayeen Ukraine inay tahay qaran ay walaal yihiin. Ukraine iyo Belarus weligood dagaal lama kulmin taariikhdooda muddo ku dhow 100 sannadood. Waxaan aaminsanahay in sababta keliya ee go'aankaasi ay ahayd dalabka shaqsi ahaaneed ee ka yimid madaxweynaha Ruushka, taas oo gebi ahaanba ku xidhan Putin siyaasaddiisa, ayuu raaciyey wasiirkii hore ee difaaca dalka Ukraine. Belarus ayaa ku eedeysay Ukraine in ay gantaalo ay ku garaacday dhulkeeda, waxaana Belarus ay wacad ku martay in aysan ku fursan doonin in toos ay ugu biirto dagaalkani. Docda kale, iyadoo maalintii afraad ay qoraxdu u soo baxday Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in laba diyaaradood oo noocood yahay Ilyush Il-76 oo Ruushku leeyahay ay soo rideen nidaamka difaaca ee Ukraine. Jimcihii 25 February, ciidamada difaaca ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha ee Il-76 meel ku dhow koonfurta caasimadda Kiev. Wararka Ukraine ayaa sheegaya in diyaaraduhu ay sideen ciida soo degayay, balse maysan sheegin wax khasaara ah oo ka dhashay ama ka badbaaday shilkani. Isticmaalka diyaaradaha xamuulka qaada ee Il-76 oo ay la socdaan ciidamada sida gaarka u tababaran oo la mid ah ciidamada Mareykanka ee Ranger ayaa loo yaqaanaa qayb ka mid a caqiidada militariga ee Ruushka. Kadib markii ay hore u soo baxeen wararka sheegaya dhacdadii ugu horreysay ee Ukraine ay ku soo riday diyaaradaha noocood yahay Il-76, dhacdada labaad ayaa la sheegay inay ka dhacday Sakhiya. Warbixintu waxay ka timi wakaaladda isgaarsiinta gaarka ah ee dowladda Ukraine. Diyaaradaha Raashiya ee Il-76 oo ah diyaarado waaweyn oo 4 matoor leh oo qiyaas ahaantii la mid ah qaabaynta ee diyaaradaha American C-17 Il, waxaa loo adeegsadaa qalababka iyo doorar kala duwan oo dagaalka ah sida dagaalka elektroniga, digniinta hore ee hawada, iyo xakamaynta gaadhsiinta ciidamada hawada ee dagaalka iyadoo loo marayo baarashuud iyo degitaan toos ah garoomada diyaaradaha. Wararka ku saabsan diyaaradda la soo riday ee Il-76 waxaa barbar socday
سهوري لصور دي انترنت كواس او يسوكو جرا كو اي سو قادين وكالادها وراركا يوكو لغسو قد بي براه بلشدا قيباها قار كميدا سهورة داني اي خبرادة ملتاريغ او اقوان سدين ان ايهين ديارداها ايل 76 غارهان قيب تدنبه ما همركي غو ريسي او يكرين اي سوري دو ديارداها روشكا ايل 76 يكرين اي سوري دي ستيت سنكور ديارداهاني بيشي چون افريو تبنكي دي لباد يكون اي افريو تبنكي dadadaasi 4 askari iyo 9 shaqaale ah ayaa lagu dilay sheegashooyinka dheeraadka ayaa laga yaabaa inay soo jeediyaan horumarka ruushka inuu wajahayo iska caabin culus sidii markii hore uu qiyaasay laakiin macluumaadka gaarka ah ee ka soo baxaya labada wadan ee isku dhaca ayaa ahaa mid adag in la xaqiijiyo haddii ruushka iyo ukraine ayaa soo bandhigay qasaaraha cusub ee dhacyada soo kala gaaray dagaalka socda maalintii 4aad xilli dagaalka wadada uu ka socdo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine kadib markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen wasiirka xogeega gaashaandhigga ee Ukraine Hanna Miller ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay dileen ilaa iyo 4,300 askari intii ay ku guda jireen duulaanka Ruushka waxayna intaa ku dartay qoraal ay ku qortay bogeeda Facebook in ciidamada Ruushka ay waayeen ilaa iyo 460 labaatan iyo 7 diyaaradood oo dagaal ah iyo 26 diyaaradood oo helicopter ah Reuters oo soo xiganaysa la taliya madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen kala badh baabuurta Ruushka ee soo galay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv la taliya madaxweynaha ee dalka Ukraine ayaa sheegay in xaaladda Ukraine aysan wax weyn iska bedelin ciidamada Ruushkuna aysan u dhaqaaqin dhanka koonfurta dankiisa taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay dilka in ka badan 3,000 askari oo Ruushka ah iyo qabashada 200 oo kale ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in diirada ciidamada Ruushka ay ku wajahan yihiin gobolada Belorussia Ansevski si ay u gaadhoomiyaan Kiev dhinaca kale wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday xadii burburinta 975 xarumood oo ka mid ah kaabayaasha military ee Ukraine tan iyo bilowgii halgalka military ee khamiistii bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Ruushka ay ku sheegtay in ciidamadeeda ay qaadeen weerar cusub oo ay ku qaadeen hubka ridada dheer ee Ukraine iyagoo adeegsanaya gantaalada ee baalasha leh ee cirka iyo badda kuwaas oo ka dhanaan kaabayaasha military ee Ukraine bayaanka ayaa lagu sheegay in xarumaha la beegsaday ay ka mid yihiin 23 xarumood oo laga hago gantaalada xarumaha isgaarsiinta ee ciidamada Ukraine iyo 31 qaybood oo ka mid ah nidaamyada iyo gantaalada lidka diyaaradaha iyo 48 xarumood oo raadar ah. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale soo riday 8 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leedahay Ukraine iyo 7 helicopter ah iyo 12 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn sida sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sheegay in ciidamada gaarka ee Ruushka loo baahan yahay in mar walba ay diyaar u noqdaan difaaca dalka. Marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka ayaa xilligan u diyaar garoobay talabooyin adag oo ka dhana Ruushka iyo in daaha dabadiisa hub laga siiyo dalka Ukraine. Qaar ka mid ah wadamada ee horey uga fogaaday inay qaadaan talabooyinka ka xanaajinaya dalka Ruushka oo ay ka mid tahay dalka Germany ayaa qaaday talaabooyin adag oo hub ay ku siinayaan dalka Ukraine, gaar ahaan gantaalada nidaamyada difaaca ee dhulka iyo kuwa ka hortaga taangiyada. Maadaama dalka Ukraine xilligani aysan xulufo la ahayn NATO oo ay ku adkaan doonto intoos ay u difaacaan wadamada NATO, waxay isku dayayaan hadda in hub ay siiyaan dalka Ukraine oo ugu yaraantii ay dheereeyaan duulaan kasta oo Ruushku uu doonayo inuu ku qabsado dalka Ukraine. Xogeena waa naga inta xogaha kale idiin soo gudbi doono nabadgelyo. Si aad u hesho xogaan iyo xoga dheeri ah, fadlan dhegaysta Helaawin, like gareynta xogeenani iyo subscribe-ka nabadgelyo.